بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن داودي الكسود وذا وركي عالم كأي تي في جاه الصومالي كابل وحل لجان عندك جسوب بهيو حرنتي سه مجرد مقدسه قطب ذا أن ورك إذن كهينا وحقوه وين حكومة فدرال كه الصومالية يا مركي جور يسيف فاهم كبحسي هشي سلبا جسوب ذا دحم راي دول ذا يتوبية يا الصومالية faafayra dheerada ayaa ka soo baxay dil saddex wiil oo walaala xal loogu geystay magaalada tan Muqdisho siyaasiga Ismaaciil Hurububa oo ka mid ah siyaasiyada Soomaaliyeed ayaa sheegay in heshiiskii dhaxmaray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay mid saddex geesood ah maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan mahadcelinaya magaalada Muqdisho ugu qabtay masuuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga mid ka mid ah saxafiyinta Soomaaliland oo muddo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay xurriyadiisa. Daawadiyal intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoobay qodobadaasi oo faahfaahsan balse marka hore qadar adeega bulshada. kulan wacan daawadayaal mar kale halkani waa TV ga Somali Cable ku soo dhawaada qodobadii warkeena oo faahfaahsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay heshiis dhexmaray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya kaasi oo muran badan ay ka dhaliyeen qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayga Cabdullaahi Axmed Catoosh wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheikh Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta shir jiraad ugu qabtay warbaahinta xafiiskiisa waxaana markii ugu horeysay ka hadlay heshiiskii dhawaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ku kala saxdeen magaalada Muqdisho ka koobnaa 16 qodob wasiir geel ayaa ugu horeen waxa uu beeniyay warar baraha bulshada la isla dhexmaray saacadii la soo dhaafay oo ku aadanaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yiri Soomaaliya iyo Itoobiya inay midoobayaan ayna noqonayaan hal dal wasaaraha waxaan meelaha ka akhrinayaa inuu yiri inaan noqono sida Yurub amba sidii Mareykan amba sidii Imaaraadka aan mustaqbalka arin mustaqbalka ah asaba ka hadlaa inuu saas ka hadlaa laakiin anaga Soomaali hal dal inaan isku noqono ma anaga warkaan akhri saas ma ahayn marka waan jeclaa lahaa saxaafadda iyo dadka wax sameeynaa inay qodob war marka aad akhrisid waxa lagu noqdaa asalkana waa lagu noqdaa waa hadalka meel lagama soo naqliyo waxa kale lagu daraa si guudna waa loo akhriyaa asaga oo aadamankiisa wato hadalka waan qaybi raisan ka soo gaayo alhaasil heshiisku waa laba dal iskaashigu waa laba dal wax wadaaggu waa laba dal diblomaasiyadu waa laba dal dekadahana waxaan kaga hadalnay inay arrinkaas laba qaran oo daris ah oo isdhaac degan dhanka kale wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya wada tashi ay ka sameeyeen qaabkii loo maareyn lahaa wabiyada Shabeelle iyo Juba oo ka yimaada dalka Itoobiya kuna dhammaada Soomaaliya kuwaas oo mararka qaarkood ay go'ayeen biyahooda waxaana tilmaamay in qorshayaal labada dhinacba ay u diyaariyeen dalkeena iyo dadkeena waayo dalkeena waxyaabaha aan dibadda ka helnay waxa ugu qaalisan waa biyaha macaan wabiyada waayo wabiyada waxay nooga yimaadeen Itoobiya nooga yimaadeen wabiyada maamulkooda qawaaniin caalami ah jirta laakiin dawladda ay ka soo burqadaan iyo dawladda ay ku dhamaanayaan labaduba qorshe midaysan ay isla ogyihiin ayuunbay wax uga bedelaan adduunka markii laga hadlo wabiyada aan halka dal ku koobnay inay gudbo marka kaalin iskaashiga waa dhaqaale oo generation kaadi joogo wax ku dheefo oo kuwa dambe ay wax ku dheefaan ayaa lagu heshiiyay in la sameeyo dabcan guddiyo isku dhaaf ah la sameyn doonaa khubaro la sameyn doonaa meelaha ay waxa laga bilaabaya la sameyn doonaa si loo maalgelinayo shuruucda intaas markii la sameeyana dawladdu waxa ay dhexmari doonaa hawlahaasi mu'asaadka dawladda sida loo kala leeyahay ama ha noqoto qaybta fulinta xukuumadda amba ha noqoto baarlamaanka oo heshiisada caalamiga ah saxiyo amba ha noqoto madaxweynaha ama madaxtooyada oo marka dambe sharcigaas dhaqangalka ka dhigo ugu dambeyn wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu carabka ku dhiftay qodob ka mid ah qodobadii heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya kala saxdeen kaas oo si weyn loo hadlay kuna aadanay ilaa iyo 4 dekad oo maalgashi lagu sameyn doono dib u dhisna lagu sameynayo wasiir Geelle ayaa waxa uu sheegay dekadaas ilaa iyo hadda inaysan jirin kuwo mucayin ah oo meelo gaar ah loo qorsheeyay laakiin lagala tashan doono qoborro ku taqoosa arrimaha degdegaha deetana la dhisi doono degdegahaas iyo jidad waaweyn oo tagay laa Itoobiya si ay u fududaato isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degdegahaas ka ganacsanaya iyo dowladaha wax maal gashado iyo shirkadaha waaweyn
هي شخصياتك والضمادة على وضع الكس وجهد انتبه وحي نقانا يدد مالك الشنكرة ومالك الشنكرة ومالك الشنكرة ومالك الشنكرة إن هالكاس أي صورة قالتها إن ربح كهشه مركا كذا إن لا سامي كذا وحاس عضو جدد ووين وكذا كب العضو وبدأ عاد ماشي يكون دكتور ماشي وساعات يسكو حلو جيت كنا ودكتورين تينا وحول لف دبر إيه هاي وح كسر وهر مرت قاله وح كسر أيه كم يمسينه وضد وضوين كم يمسينه وحلاقي يا مركا ضد إن السويديان هذا كذا هذا الكاس سامينا يحاكي أنا ذلك له إنه شركة كل نقضة marka dekada la sameeynaayo waxa ugu horeeyo la fiiriyo waxa waaye dekadaasi dadka ay u adeegayso tiradooda iyo awoodooda wax iibsiga markii Soomaaliya ay ku kooban tahay oo dekada Soomaaliya ay isticmaalaysan waa waji markii Itoobiya iyo wadamada ka sii gadaaleeyo ay nala wadaagayaan dekadu si kala hatta qorshuhu waa kala gadsan yahay baaxadu waa kala gadsan tahay badeecada loogu talagalay waa kala gadsan yahay wadada nafsadeed culayska qaadaysa loogu talagalay waa ka gadsan yahay لحي تبانكي بيشان يهيد مركي مغالا دا عاسما دي مقدشو سفر او كيميد ريز الوزارة عسو بيدالك ايتوبيا تطور ابي احمد علي كاس او يشيس غاري لاي لحي تبان قضب لسيح دي مدحبينها دولة دا فدرالك صوماليا عبدالله احمد عطوش صومالي كيبل مقدشو انا سياسيك اسماعيل هر ربوبا ويا كهال لي هشيس كاسي نحمري دولة دا صوماليا ايتوبيا وحان او الشاقين هشيس كاسو يهي ميس دحقيسو دا wariyaha Faisal FIFA ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa Ismaaciil Hore Buba oo ka mid ah siyaasinta waaweyn ee Soomaaliland isla markaana ka faalooda siyaasadda madaqada Geeska Afrika oo raisiga gaar ku siinay gudaha Hargeysa telefishanka Somali Cable ayaa markii ugu horeysay sharaxaad ka bixiyay saameynta siyaasadda madaqada uu ku yeelan karo heshiiska magaalada Muqdisho ay ku kala saxeedeen raisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dawladda federaalka dalka Soomaaliya iyo saameynta si gaar ah uu ugu yeelan karo Soomaaliland وأنا هدي المية بحها كومينيكي علسنا والله قصة صار وحكوا ذا هاللين ودلوري طبعا قضبة إن كل كي وكسر نقضي هدي المية حمرنا برايم مينستركو إثيوبيا جوده هيدا أيو كبحية هدنا والصحافة ذات وآلي آل وجه الله يو إن هدي المية بحها تجستيسي حمر يو وحياله هدي المية بحها أي كسر هشيين دولة فدرالكا هدلمي حمر ملحوين فرماتشو كلكا قضبضة هدلمي قودة هنبا هدلمي محوها دادو اكتو و توبيا او هدلمي محوها رنتي سياسة عصوب او مندقدة هدلمي محوها صوبا نكتاي اي هدلمي وده هذا الكاس او كساب سنا ايو هدلمي وربحنتي دنبي وبحية برايم نستر كوبا أرنتا وقوم هم سنة وحوية أنا أرنتا هدلمي حريرك هدلمي إثيوبيا يو صوم أما الصومال دي إثيوبيان كأو تسين وقصونا هاي شنتي بقولة وصنا وقدم بيسبع هدلمي عراق الفضل أي هوري ما نيسي هي برايم نستركو آد وقاحي إنو دون يو إنو هدلمي سياسة دا وحكب الدلو إن هدلمي حدي إلا حدي لقارسين كرو سياسة داس إن لبضا ودن يلا بدل ضد أي هدي المي محاها هف دارا روك هلا بعي سوي مادان كل كاس رمتينا عالم كوردن آلي أد بعرفنا لو قفلن قينا يي أم بمه النقطة دين عربتا أم بدين عافريكان كا أم بدين عشري يوروب أم بدين عمريكا كوس ورا الكوردن آلي أد بلوق هذا دي عرفنا هاس وأنا عرفن مهمة أو هدي المي محاها منطقتنا إنه كنا والله هاي هدي أي هرمة هاسي هدي المي هراء الصعبان كسو صار كرت منطقة فهمتي هذا قد ون سير أهان شرتي إيو هدي المي محاها إن هرمة هي بدنا إيه هدي المي سكر قيمة ككين يي لقى أي منطقة كده جل هاي خاصة عراقات كصومالي ده إيه إثيوبيان كسان هلا بقول شيء قال عشان بقول صندوق هدي المي محاها المودي سين هدي المي محاها آدي آد أمورك سنين أرمتو برايم مينستركو آدي آد هدي المي أباعيي وهدي المي صورديجي عالم كنا وآدي آد هدي المي محاها وإيجي وأرنتاس إن هدي المي هفد على ربع هدي صورة قال نقطة إن هدي المي منطقة أي وضيالته أرنتاس الصومال لان سيجارة أي هدي المي محاها وسامين يسا لأنه ديجان هذا الصومالي الآن إيوه هديل مي محاها قيبتن صومالي ده هديل مي محاها إثيوبيا علاقات آدي آد وقتدر أيه كده حيه
أم بحنا نقطعين اعتشاليد أم بدينا حد المي محاها يصير أم بدينا حد المي محاها تاريخات سوين به حد المي كوكا عرنت أسان واحد هو أنا منطقة جود أهان أي حد المي محاها سوين وصامين دونتو قار أهان نسومال لان أي أدو صامين دونتو سدح كن أو كيلومتر إن كبضن أو بضعة أي أدوك صومال أي دقيهين كوكا جيسك أفريكا حد المي دونتي وحو صومال لها يعني عالمكو waa dhul Soomaaliyeed ee dhuntii hadilmay waxa meesha hadilmay ka baxa ee ka hadilmay muxuu aha industrialization haday noqoto iyo hadilmay noqotaba arimaha hadilmay muxuu aha beeraha ku shaqulaba ama macaadin ha noqoto ama petrol ha noqoto ama gaas ha noqoto meesha laga saari karaana waa dhul Soomaaliyeed uu weeyaan khaasatan badacas oo ay hadilmay muxuu aha si weyn hadilmay muxuu aha Soomaaliland hadilmay ugu tirsan tahay siyaas awadeed أنا واحد إلى تهاي واحد كبدل كعلاقات كي مرقسنا إيو حدود إسفرست هدول مي محاها لصورق وحب فدرار أو كلا شقية دتك آد وفائدة سنة ودتك الصومالي ده جود أهل خاصة ندتك الصومالي لان waxa uu sidoo kale markala sharaxaadka bixiyay saameynta uu ku yeelan karo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ku aadana in 919 ay qaataan dhaqaalaha ka soo baxa marsada weynaa caalamiga ee ka dabarbara ila tahdilmay meelo hadilmay maxaa ahaayeen arintaas ay wuxooga ka murugsanayd amba ay ka guntantay ay suuqaan ugu guntami weeyda hadilmay heshiiska ugu guntan weeyday ayaa imika hadilmay maxaa ahaayeen mooda tagista hadilmay maxaa prime minister ka Itoobiya oo xamar tagay إن هديل مي حكا قبانيسو وغو هديل مي محاها حاكم كهديل مي هديل مي محاها دولة ده هديل مي استقى إماراتكو محمد بن زايد مالنتي إيدي وحكوتو كده هديل مي أدي السببا مالنتي إلا بعد إيد دانا هديل مي محاها برايم نيسر كإثيوبيا حمر تجي وسوي وكنو قضي قوكا هديل مي محاها أرماع العلوس إن لغوة ده هدلا يده هكاسي كموقتها sidaas awoodeed hadii ilmiye muxuu aha afarta dekadood ee hadii ilmiye lacarab laba in hadii ilmiye muxuu Itoobiya maal gashanayso aniga waxa ay leeyahay inay yihiin berbera ee hadii ilmiye muxuu aha in boosaaso hobiyo iyo marka in hadii ilmiye afarta ay yihiin ee hadii ilmiye uu eegtahay lama shee lama magac dhabin wali laakiin si afartaas hadii ilmiye uu eegtahay oo afartuba ay si gaar ah ugu beegan yihiin hadii ilmiye Itoobiya hadii ilmiye berbera ogow hadii ilmay maxaa aha qoondo kala jira oo berbera ah oo hadii ilmay ina guuxa ah oo hadii ilmay qabri tahra ah oo doolo ah oo laga yaabo hadii ilmay jubada suudaan hadii ilmay saadana suudaan in hadii ilmay corridor kalna halka uu ka furmo gaas yaala faran badan ba hadii ilmay dekada berberi mandaqado dhan ay hadii ilmay maxaa aha u saameysa marka aniga wax ila tahay arintii wixyaalihii khaldanaana waxay ila tahay malaa in chance imika loo helayo in la saxo een dawladda Soomaaliland inay hadil meey muxuu aha in ka faa'iideysto maanta hadil meey muxuu aha soo jeedinta uu soo jeediyay prime minister ka Ethiopia Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable Argeysa maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kulan mahadcelin ugu sameeyay masuuliyiin ka tirsan dawladda Turkiga sidoo warkan ku faafaynaya wariyahayaga Abdulqadir Umar Abdullafidka munaasabadani ay soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd mid dawladda Soomaaliya ay ugu mahadcelinayeen dawladda Turkiga sida ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed isla markaana mashruuc horumarineed ka wada gudaha dalka Soomaaliya waxaana munaasabadda ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xubna ka socday hay'adaha kala duwan ee Turkiga iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed sareeyo guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo munaasabadda ku sugnaa ayaa sheegay in dawladda Turkiga ay ka gacan siiyeen qalabka iyo tababarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dhamaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee kaygaba inaan halkaan ka soo jeediyo mahadcelinta dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida aan u hayno walaalahayaga dalka Turkiga dalka Turkiga afarta nooc ee ciidan ee Soomaaliya leedahay militariga booliska asluubta iyo nabad sugidda ciidan aysan gacan siin ma jiro taas waa adag tahay mana jirto dal aan ka helno inuu dhammaan intaas ciidan nooc kala duwan
oo dalkeena ay gacan siiyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariso ayaa ugu mahadceliyay dawladda Turkiga sida ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in maamulkiisa wada shaqeyn ay kala dhaxayso hay'adaha Turkiga u qaabilsan hawlaha mashaariicda horumarineed. Xafladan caawa aan ugu talagalnay mahadcelinta walaalaheen Turkiga ah oo runtii hantay quluubta shacabka Soomaaliyeed, ujeedadeedu waxay ahayd inaan tusno sida shacabka Soomaaliyeed uu mar walba ugu qanacsan yahay una fahamsan yahay qofka walaalka dhabta ah cidda uu yahay, ayna qareen in Turkigu uu yahay walaalaha dhabta ah ee Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay aamineen inay leeyihiin dad walaala ah u istaagay, diyaar u ah, isla markaana rajo geliyey, taasoo maanta noo suurtagelisay inaan caawa halkan isugu nimaadno si aan dadkaas walaalaha aanahay aan u dhahno waa mahadsantihiin. ugu dambeyntii safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa munaasabadda ka ballan qaaday in ay sii wadi doonaan caawinta shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed. Soomaaliya büyük bir ülke, çok fazla potansiyeli var, çok güzel bir halkı var. Biz bu halka güveniyoruz ve bu ülkenin tekrar hak ettiği yeri alması için elimizden geleni yapacağız. Soomaaliya waa dal aad u weyn, fursado badanna leh, shacab weynna haysta. Annagana Soomaaliya waxaan ku garab istaagi doonaa, waxaan ku garab taagnaan doonaa sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa meesha ay mudan tahay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla, Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Soomaali Cable. Shacabka dalka Kenya ayaa dowladooda ka codsaday in ay ciidamadooda kala soo baxaan dalka Soomaaliya, ciidamadaasi oo qayb ka ah ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyahayga Maxamed Ciise. Kadib markii maalintii shalay askar u dhalatay dalka Kenya ay ku dhinteen weerar qarax ah oo lala eegtay, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya waxay ka warbixiyeen howlgalka iyo baaritaanka ciidamada ay ka sameeyeen deegaanka dhanka xuduudda dhaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha dowladda Kenya waxay sheegeen inay ku raajoogaan dadkii falkaasi ka dambeeyay, laakiin jawaab celin ay sameeyeen ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, waalidiinta u dhashay dalka Kenya ee askartooda ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda Kenya in ciidamadooda ay kala baxdo dalka Soomaaliya. Waalidiintan oo ka qayb galaya aas loo sameeyay askar dalka Kenya u dhalatay oo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay soo celceliyeen marar badan baaqooda ku aadan in wiilashooda laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, laakiin dowladahii soo maray dalkaasi Kenya aysan dhag jalaq u siinin. ciidanka Kenya waxay qayb ka yihiin howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda Soomaaliya tani sanadkii 2017-2019 ayay ahayd markii gudaha dalka Soomaaliya ay soo galeen ciidanka dowladda Kenya iyaga oo ka jawaabaya weerar Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada dhanka xuduudda dhaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waalidiinta ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ay ka dalbanayaan inay maqlaan baaqooda ku aadan in ciidankooda ay dhiiggooda mar kale uusan ku sii daadan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho. Mid ka mid ah saxufiyiinta Somaliland ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa, kaasi oo in dhowaalaha ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, sidoo warkan noogu soo diray wariyahayga Faisal Fifa. Muddo ku sugan 9 bilood oo ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan Dirir oo ka mid ah saxufiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxa uu dib saaka u helay xorriyadiisa kadib markii madaxweynaha Somaliland uu cafi soo fidiyey isaga iyo sidoo kale maxaabiiska badan 500. Waxaan kula kulmay afaafka hore ee xabsiga kadib markii daqiiqado kooban kadib uu ka soo baxay isla halkaasi uu ku xidhnaa 9 bilood. Waxaan weydiiyey dareenkiisa maanta. Faisal Maxamed Aadan Fifa, aad baan faraxsanahay walaal. Muddo 9 bilood ayaan ku xidhnaa xabsiyada Mandheere iyo Hargeysa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka ugu horreysa Ilaahay subxaanahu watacaala iga sii daayey, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo cafis u fidiyey maxaabiis aan ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale dadkii iyo aqoonyahankii dadaalka badan geliyey sidii aan xorriyadeeda u heli lahaa. ugu horreeya gudoomiyaha xuquuqulisaanka Soomaaliland Guuleed Axmed Jaama, sidoo kale looyarkayga oo dhinaca taagan isaguna dadaal badan ayuu geliyey sidaan xorriyadeeda u helilaha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muu suurtogelin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidaan xorriyadeeda u heli lahaa
ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja inkastoo aanu dadaal gelin inaan xurriyadeeda dib u helo misna waxaan leeyahay saxufiyiinta Soomaaliland cadaadis badan ba haysta Soomaalilandna dimuqraadiyad iyo horumarin ayay sugaysaa waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Community Protective Journalist CBJ Reporters Without Borders IFJ sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qaar ka mid ah saxufiyiinta Soomaaliland oo iyaguna ila dadaalay oo uu ka mid yahay Cabdimalik Sheikh Muuse Cabdoon oo uu ka mid yahay Cabdikariim Siciid Saalax oo uu ka mid yahay Jamaal Ibraahim Jamaal Gubanimo waan ku faraxsanahay inaan walaal Faisal xurriyadeedii dib u helo waxaan filayaa inaan shaqadeyda halkii ka sii wado doono taasina ma noqon doonto mid iga hor istaagta xari kasta oo aan galo mid iga hor istaagi doonta qalinkayga iyo inaan mihnadayda saxufinimo sii wado muddo ka badan 18 sannadood ayay hore maxkamadda gobolka Maradajeex ugu xukuntay wariye maxamed aadan dirir haddaba waxaa geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii xukunkaasi loo yareyn lahaa isla markaana difaacayay qareenkiisa oo xilligan taagan garabkiisa bidix mubaarak cabdi dhankiisa isna aan weydiiyo bismillaahi raxmaan raxiim ah maxamed aadan dirir oo bishii 9-aad sanadkii 2018 la xukumay oo lagu xukumay 18 bilood xukunkaas runtii ahaa xukun cadaaladda ka fog waxaan ka warqabnaa maxamed xukunka maalinta ku dhacay inaan anigu joogin oo qareenkiisa difaacaan la soo geysin isla markaana la xukumay qareen la'aan nasiib darro maxkamaddii raacfaankii aanu u qaadanay raacfaankuna ay eeyday xukunkii maxkamaddii hore taasoo la arkayna inay tahay maxkamad aan runtii cadaalad ahayn iyo dacwad loo qaaday qaab qarsoodiya isagoo aanu joogin qareenkiisa eheladiisa una ku war helnay isagoo ku jira mandhe xabsiga Mandheera markii dambena lagu soo celiyay xabsiga Hargeysa runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa uunaan xarunta xuquuqul insaanka oo aad ugu dadaashay sidii maxamed xurriyadiisu heli lahaa ay tahayna waajibna saaran inaan difaacno warbaahinta madaxa banaan iyo dadka kool gala meenada wariyeynimo iyo runtii sidoo kale dadka loo xilaa aragtidoodaba iyo warbaahintii madaxa banaaneed hay'ada caalamiga ah CBC oo horay ka qayb qaatay soo deyntiisa iyo wariyeyaasha iyo runtii dadaal dheeraad ah oo muujiyay sida saxufigan walaalkooda uu ku heli lahaa runtii xurriyadiisa ugu dambeyn madaxweynaha mahadle 512-kii maxbuus oo qalinkiisu qabtay oo maxamed ku jiray soo saaray maanta ku soo baxay Faisal oo waxaanu u baaqayaa runtii dowladda Soomaaliland inay warbaahinta laga ilaaliyo cagajuglaynta iyo cadaadiska lagu hayo waa shaqadeegba warbaahintu ummadda iyo qarankaba u hayaan warbaahintu waa binaadam way khaldami karaan markay khaldamaan aha loo raaco si waafaqsan xeerka saxaafadda Soomaaliland hadba wadna sanad Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable Hargeysa odayaal iyo wax garad ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay leeyihiin milkiyadda dhul ku yaalla xaafadda Carafaad kuwaasi oo dowladda federaalka ugu baaqay inay soo fargeliyaan sidoo warkan ku faafaynayo wariyahayga Maxamed Cismaan Daahiye gudoomiyihii markii la weydiiyeen oo yiri qalada dhacay hantii intaas leeg inta la baabashay in la yiraa qalada dhacay waa dhibaato waxaan u maleynaa gudoomiyahaas asaguna xilkiisa uu ku waayay waan uga baxay meesha waxaa ku xigay oo haddana aan goobjoog soo ahayn dhul ku yaal X control iyo tareedishe in gudoomiye kale oo jajabshay oo markii dambe la weydiiyeen oo yiri qalad uu ku dhacay asna xilkiisa uu ku waayay baaqan ayaa ku aadana go'aan dhawaanahan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadirka oo ahaa in la burburiyo dhul ku yaalla xaafadda Carafaad isla mar ahaantaana ay ku sheegeen maamulka gobolka Banaadir inuu yahay danguud odayaashan oo u cawday dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid waliba oo wax ka qaban karta ayaa waxa ay sheegeen in lahaanshaha dhulkaasi ay sheegeen inuu yahay mid ay iyagu leeyihiin ugu horreyn ayaa goobta waxa ka hadlaya nabadoon Yuusuf Maxamed Macallin waxa uuna yiri dowlad wax waa dhistaa wax ma dumiso dhulka sharci baan u leenahay annagaa iska leh waraaqihiisii baan haysanaa ilaa maxamed siyaad barre intii qufoodoo sii kala gadatay waraaqahoodii baa lahayaa dokumentiski waxaan rabnaa dhulkaanu dokumentiskayno in la xaqiijiyo la baaro lagula qanciyo haddaan annaga lahaa wayno dowladdu dhulka u dhisan ha degto dowladdu waxba dhistaa wax ma burburiso dhulka in la dumiyo dadka wixiisana lagu dheelana annaga dowlad ka sugu mayno dowladdu waa dowladdayna marka inay shicibkeeda qanciso inay mataqaanaa dokumentiska dadka ku qanciso dokumentis aan haysanaa waxaan diyaar u nahay inaan dowladda la doodno haddaan sharci u leenahayna aynu ogolaado waxaan si gaar ah ula hadlaa
دقة مجالة مقدشو لولك أسام بسولك سيدو كلا واحد اسمه جوبت كهرلي عول شيخ محمد أو أها إنجنيير كي هالولين ككها لولك والله أم برسونة شخصية هان تيدو نينك هوري ساعي قدوميها أنا جو دوكيمنتي كعنتك هو هاي أنا جوي نينتو دبعة تنشر هان هاي واحد ويا دوكيمنتي قدومي فير باندي وحوي دوكيمنتي ما فيرنا هاي أرضي كتبوي وحاي كلام ما أنت الأرق ولا مغل وحال وأمري جنرالدي وأمر كسي إن أنا محبوس لي قديقو وبابور كلاي سارو لبيه تمان كمان يكون دم قدومي وأوريجيني وحا كم ذا سركيشي سوى أمر كأسيق بحشي موبايل كي ولا يقال دوكيمنتي ولا يقال دوكيمنتي إلى حد وحا هيستا محمد حسين باهيستا إن أنت أصلا وحا كدم بيه قدوميها أنا ورول كاس أريمي إذا واحد بدأنا كسوقين، أسوأ أنا ورسان قدوميه، أو صنع ذهن ورول كان محوية، أو أنا مالنس أرق، أو أنا يعني قف أنا قلما إذا ورول كاس وأنا كله هذا ينجرين، أي واحد على نسيب دره واحد على جمهور توريه قبل كقدوميه دق قبل ك، إنه ما رك تيفرين وصف سمايو، ماشي ربطوه كله كاتي مادو، رول كاس واحد ويا دوكيمنتي شرعية، دوكيمنتي شرعية. oo waxaan u haysanaa dawladda maxamed siyaad baray ka soo baxay ninka la yiraahdo jamaal ninka la yiraahdo wuxuu yiri beentood way beentood way beentood way dhulkaan ma laha waxaan leeyahay beentis way dhulka anaga iska leh ugu dambeyn waxa goobta ka hadlay jibriil abdullahi iyo abdullahi abukar mursal oo kamid ah milkiilayaasha dhulka warqada hubinta buuga dawladda inuu ku jiro dhulka ay umar tugumbo sabar loogo rasiid ilaa atooyin fara badan marka waxaan rabnaa gudoomiyaha gobolku dhulkaas waxaan maqlay inuu intuu tagay uu yiri hal jabiyo meel $100,000 la galiyay oo la dhisay oo dad hantidooda si sharci ah ku iibsaday ay dhiseen inuu yiri hal la burburiyo dhulka lagu daro waxaan leenahay gudoomiye dhulkaas waxa way wax hubso dokumentadiisa arag hadaan yelan weyno qaado sidiisa ku qaado sidiisa ku deg $1,000,000 la galiyay hadii kale dokumentiyada nafiri dhulkaas hadaan yarana faraha nolaga qaado qosnayna in maana dhulkaas naga dul qaado ee gudoomiyaha oo degmadan soo weeraray waran loo keenay guriyaga sharaa u leenahay anaga iska le anaga dad mu boobno la guriyaga sharaa way waa leenahay dawladda waan qosnayna in nimankaan soo weeraran laga hambariyo maadaama ay horey u sheegeen in maamulka gobolka Banaadir horey uu burburiyay dhulal kala duwan isla mar ahaantaana uu ka bixiyay raaligelin sheegayna in lagu qaldamay tanna waxa ay baaq ugu dirayaan inuu san noqon dhulkan kaasoo kale maxamed ismaan daahiye somali cable magaalada muqdisho faafayna dheerada ayaa ka soo baxaya dil saddex wiil oo walaal ah xalay lagu geystay magaalada muqdisho sababta ka dambeysay dilkooda ayaa lagu sheegay muran dhuleed sidoo warbixintan inoogu diyaariyay wariyahayga Cabdullaahi Axmed Catoosh iyadoo xalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka dhacday dhacdadan oo badan oo ku aadanay in askari ka tirsanaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed uu mar qura wada dilay saddex ruux oo walaal ah ayaa maamulka degmada Kaaraan waxay ka warbixiyeen arintaasi gudoomiyaha kuxeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan Saalax Maxamed Muuse oo ku booqanay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdadan xanuunka badan qaabka ay u dhacday waqti amba waqti gudihiisa xalayto saddex ruux isla dhalatay rasaas uu la dhacay rasaastu la dhacay goobta waxaa ku dhintay saddex wiil oo walaal ah amba saddex maarkin oo qofoodu isla dhalatay laba kamida goobta ay ku dhimatay midki saddexaad waxaa loo soo qaaday asigoo dhaawac ah isbitaalkiisinay daqiiqada kadib isbitaalka markii la keenayna wuu geeriyooday waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun maamulka degmada Kaaraan anigoo codkooda ku hadlaa iyo codka bulshada degmada Degambo waxaan ka tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dhibka soo gaaray waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhibaatadii iyo masiibadii soo gaartay xalayto oo owlaadoodii ama ilmahoodii gacanka xaq daran ay dishay waa kaga tacsiyeynaynaa arrin ma arkinoona maamulkii bulshadiisa dhan ay ka wada xun yihiin waaye waa arrin bulshada Soomaaliyeed ay ka wada murugooto marka saas ayay wax u dhaceen saddex qofood oo ma arkinoona dhalinyaro ah oo ninku ugu daaweyn oo kontin jir yahay waaye dhanka kale gudoomiye kuxeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan askarigaas
dhibtan u geystay qoyska Soomaaliyeeda wuxuuna tilmaamay in ay ehel ahaayeen ilaa haddana sida ay xogta ku helayaan sababaha ka dambeeyay inuu dilka u geysto saddexda ruux walaalana lagu sheegay isqabqabsi muran dhul dhaxal ay isku haysteen xaash cala cadu ah dilaagii saddexda ruux ay u dilay intaba xaqiiqdii xalay markii dhibaatadii ay dhacday isla markii ay ribootkan soo gaaray waa dareemi kartaa nin intaas oo qofood xalligay ee dilay inuunan xakameynin marnaba goobtii uu ka baxsaday kontrooladii barihii oo dhan maarkinuuna waxaan dhignay iclaamkii hase ahaatee maarkinuuna ilaa hadda gacanta lagumu soo dhigin baaris ayaana socoto oo lagu baaday goob goob joogo in asiga lasoo qabto sidaan ka war haynana dadkan dad ahal ay ahaayeen midka gacanta dhiiglaha ah iyo marxuumiinta dhimatay marka baarisaa socoto oo in lagu soo qabto ah iyo sababtii uu u dilay intaba baaristeeda iyadana way socotaa walow ribootka ugu horeeya hadda macluumaadka ugu horeeya aan haynana ay tahay macluumaad ku saabsan arrin maarkinoona dhaxal iyo waxyaaba lamid ah oo dhaxaltooy isku qabsadeen iyo wax lamid ah laakiin ilaa hadda broseska ma dhammaanin mana cahda marka ma rabno inaan hor dhacno waxaa laga yaabaa sida loo sheegayo inayna noqonin oo kiiskan dhaxaltooyo keliya uuna noqonin oo wax kaga dadban uu noqdo marka wax weliba oo ahaada waxaan rabnaa inaan soo dhammaystirno muddooyinkana soo hayo saacadahana soo haayo inkasta oo aynu isku daynay inaynu booqanno qoyska mashaqadan ay ku dhacday haddana inooma suuro gelin xaaladdoo adkeed la adligeed xaash cala cadde oo ah dilaaga saddexda ruux ee walaalaha marqura wada togtay ayaana la sheegay inuu adeer u ahaa saddexda wiil laba ka mid a ayaan ahaa walaalo iskuhoyisku abaah halka midka kalena uu la dhashay inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun cabdullahi axmed atoosh somali cable muqdisho shacabka ku nool magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay heshiiskii dhowaan magaalada muqdisho ku dhex maray dowladaha soomaaliya iyo itoobiya sida warkan magaalada beledweyne nagu soo diray wariyahayga maxamed cabdi baadil iyadoo dhowaan dowladaha soomaaliya iyo itoobiya ay kala seexdeen 16 qodob islamarkaana ku saabsanaa qodobada qaarkood xagga dhaqaalaha iyo amniga ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan waxa ay ka warbixiyeen fikirkooda ku aadan heshiisyada ay kala seexdeen labada dowladood soomaaliya iyo itoobiya xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya iyo itoobiya heshiiska ay gaareen aada ayaan u soo dhoweynayaa aada ayaan ugu faraxsanahay sababtuna waxay tahay adduunka heshiis waa la galaa sidaan ognahay example haddii aan soo qaato dalka sacuudiya carabiga waxaa jirta xilli uu baahi ahaa oo dadkii xataa gabdhooda xataa yeman meel ka mida lagu iibin jiray oo micnaha dowladaha carabta laga iibin jiray ay soo mareen kadib wuxuu heshiis la galay maraykanka boqolkiiba 70 soddon ayagay leeyihiin 70 kale maraykanka uu qaadanay waa aragtay siday u horumareen waa aragtay wadooyinka ay dhisteen waad aragteen dalka maanta qani wax ka horreeya caalamka malaha maraykanka usoo shaqo tago haddana heshiiskooda waa dhammaado oo boqolkiiba 100 ayagaa cunaya marka adduunkan heshiis waa la galaa itoobiya iyo soomaaliya maana cadaawad keliya in la abuuro adduunku waa horumaray reer yurub ayagaa isgumaysan jira maantana xaduud ma leh baabuurka faransiiska baxa ingiriiska si toosa u galaayo laba dal waaye laakiin wax xaduuda ma laha marka annagoo aadaan usoo dhoweynayaa maadaama marka hore 77 cadaawad qaab daran soomaaliya iyo sacuudiya ay dhex martay fikri ahaanna waan soo dhoweynayaa in heshiis lala galo ma xumo dekadaheena weyna la wadaagi karaan ma ahan haddii lagula wadaagayo ma ahan micnaha in laga qaadanayo ama lagaa maamulayo maaha dowlad federaal oo la yaqaano waa soomaali cid dhici karta ma laha heshiisna caalamku ka jira heshiiska caalamku ka jiray marka qayb ay ka noqonaysaa dowladda soomaaliya marka waan soo dhoweynayaa boqolkiiba boqol waan ku faraxsanahay madaxweynahan waxaan ku boorinayaa weliba cid allaale ciddii dalkan maalgashanaysa inuu soo dhoweeyo sababtoo ah dad fuqaro waaye dalkan soomaaliya iyo itoobiya ay kala seexdeen waan taageersanahay waxaan u arkaa ana kolley fikrad ahaan fikir fiican sababtoo ah dad burburay oo dhowr iyo 20 sano burbursanaa maadaama aynu nahay aanna awoodin inaan dekadaheenna iyo waxeenna maalgashanno waddamada dariska haddii aan la heshiino ay maalgashtaana wax weyn uma arki waayo waxaa waaye waddankaagaya lagu dhisayaa barsenteskooday qaadanayaan markii heshiiskaas u dhammaadana dekadaada adaa iskale dekada lagama qaato dayactir iyo maalgelin unbaa lagu samaynayaa waayo waxay la mid tahay taas dadka guryaha suuqaha waaweyn sida bakaaraho kale inta guryaha carshaanta ku lahaa gurigiisa inta lagala wareego 4 dabaq ama 5 dabaq lagu dhiso markay intaa lagu dhiso ka bacdina ijaar ku dhammaysta ninkii dhisay
وسجال ستيت مغلوق هذا بطن واحد وهي شيس لقى شيء كفر تخرطوم السودان وهي لقى شيء نشيس وحقب دكده وهي لقى شيء جيبوتي وهي لقى شيء ماشي لرا إريتري وأنت أقول دجال كل ده ففنان وده كيسو سمير رجل وسرع سو يتوبي وبرسونال وقود ضنينا شعب كرير يتوبي ما دام إيسن حال دكده استعمال كرير aanu arkaa in wax asaga daniis ku koobnayta inkastoo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxdeen heshiis isla markaana ku saabsanaay xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale xagga amniga heshiiskaasi ayaa suurtagal ah inuu isla markaana u dhaqan gala waxaana jirta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya inuu ka dhaxeeyaa xariir isla markaana wanaagsaneen kadib 1977 markii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhex maray dagaal qaraaran dhinaca kale 1990-yadii markii dawladda Soomaaliya ay ka baxday dalka ama ay burburtay waxa jirtay in dawladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku yeelataa qalqal siyaasadeed haday ahaan lahayn xagga siyaasadda iyo ciidamada waxaan xusid mudan in Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan isla markaana ka socda Itoobiya kuwaas oo qaarkood lagu magac daray howlgalka midowga Afrika ee AMISOM waxa jirta ciidamo tiro badan oo qaarkood aan sharci ahaan gudaha dalka Soomaaliya ku soo gelin maxamed cabdi baadil Soomaali Cable TV magaalada Bledweyne Dawadiyal waxa halkaas ku idil war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toos ah idinkaga imaanayay studiyaha TV-ga Soomaali Cable ee magaalada Muqdisho warka waxa idin tabinaya anigu waa Cabtax Macan Nura mid lamida intaan ku midoono warkan lacayna waxaan kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.